gudoomiye ku xeenka dhanka siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay fatahada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sheegay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen, kuwaasoo iminka la doonayo in gargaar bini'aadnimo la geersiiyo. Magaalada Jowhar afarta koon waxaad moodaa in roobkii iyo fatahadii ay saameyn badan ku yeesheen. Dadkana qaar dhibaato waxay ku haysaa ugu yaraan 93 tuulo oo ka mid ah degmada Jowhar. Dadkoodii waxaa halakay biyihii ka soo baxay wabiga Shabeelle, qaar waa ka baxeen, qaarna meelihii doomanka ee u dhowaa tuulooyinka isugu tageen. Dadka xaalad bini'aadnimo mid ugu weyn ayaa indhahayna ku soo aragnay maanta. Waxaan leeyahay marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guud ahaan gaar ahaan jaaliyadda Hir Shabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, inay indha naxariis leh ku soo ceegto dadkaas. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa 9 bilood ka hor dad biyo ku jira inay hadda biyihii kale uu koryimideen iyo kuwa hadda biyo cusba ay kicinayaan. Marka intaasoo dhibaato hadday dadkii haystaan ee mar walbana wax loo soo gurmana lahayn. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.